تنتو ماشي كدو بنتاي كسو قش تنتو ماشي كدو بنتاي وحين كبحد كوفا نحن مركب ما ليه كر ما ليه كر عنتا إلى أستش عنك تيدو على التلي إنا لله وإنا إليه راجعون أن هل كان سيدات وجدان وحالقوا أسيا أن رومان عبد القادر أو أهيد جبر أفريت ومن جرأة أو دل كذا أن وررك للدوان أي كسو بحيين أن وحي نصر تكشي إن أين لحظة النقار كم إذا إهل كذا أن كواسي أو أن كوري سنلي أن سيدا أي وحود عين أن وحنا إذن سو قدبين إلا أن شيكوين كقصاب سن أن دعدة رومان ehelada gabadha dhimatay iyo ehelada ninka la sheegay inuu dilay ayaa ka qayb galay aaska marxuumada heshiis ayaa la sheegay in laga gaaray kor inta aanan u gudbin xogta ku saabsan in laga heshiyay halka mashaqadii ay ku geeriyootay Rumaan Abdul Qadir aan idin soo gudbino xogo ku saabsan dilka gabadha qaabkii uu u dhacay iyo hordhaca baaritaanadii la sameeyay Rumaan Abdul Qadir waxay ahayd 14 jir warar kala duwan ayaa saacadihii la soo dhaafay ka soo baxay geerideeda oo sababsatay xabad ka dhacday bastoolad Rumaan oo maanta lagu aasay goob aan sidaasi uga fogeyn guriga ayeeyadeed ee degmada Dharkeenley waxa guriga habareerteed oo ku yaala suuq bacaad yaqshiid ay u joogtay qaraabo salaan waana halka falku uu ka dhacay warar goor si horeysay soo baxay ayaa sheegaya in xabada ay isku fakisay xilli ay ku jirtay jiliinka duubista muuqaal TikTok warar kale ayaa sheegaya in ay fiirineysay bastoolada kadibna ay isku fakisay maxaa ka jira in iyada oo ku jirta jiliinka muuqaal TikTok ay xabada isku fakisay waatan Raxma Xuseen Nuur oo ka mid ah ehelada marxuumad Rumaan gabadhana dadka hadda kulay sidii ciyaalka yararka laga dhaadhiciyay iyo sidii dadka guriga jooga gabadhii kale guriga joogta waalid oo yaraa joogto iyada wax yar aan ka roonayn waxa laga dhaadhiciyay waa gabadha inay isdishay gabadhana ma isdilin qof kasto aqli la amba damir la amba dannimo la aad sheegi karto qof taakada hooseed xabada iska dhufi karto ma jirtaa ma jirto gabadha waa la dilay si fool xun loo dilay nin ka dilana bistooladiisa ka dul qaatay wuuna ka tagay kolay lama soo qaban laakiin waalidkiisa waxay sheegeen ay qirteen inay dileen ayaga gabadha waa la dilay gacanka haq daran aad dishay inaa idinkana aad fiis ku raasataan aad wadad inta noo soo dhigtaan aad tiraadaan gabar yaroo TikTok iska duubayso ninikinaysa isdishay aad iyo aad uga xunahay ehelada marxuumad Rumaan ayaa aaminsan in la dilay gabadhooda isla markaana nin ay sheegeen inuu xabada ka dhacday bistoolada uu ku dhuftay maadaama xabada ay ka soo gashay qaybta dambe ee madaxeeda kana baxday foolka hore iyo sida lagu ogaaday baaritaano ay sameysay laanta dambi baarista ee CID-da Nali Xasan waxa ay ayeeyo u tahay marxuumada dilka loo geystay waxaana lagu soo jawaabay Facebook ee la soo dhigay in cunugteeda falxuma ay ku dhimatay oo inay isdishaa lagu soo ah maxay talay soo dhigay ha isdisha muxume qof ma gadaal iska dili karto hore qofta hore waa iska dili kartaa laakiin gadaal ma iska dili kartaa waa maya dhibaatada oo maxay maanta i haysato oo ragu noo geysteen waxaan ka baryaynaa in ilaahay masiibo ka soo hordo xabadda tinta meeshay ka duuban tahay ka soo gashay tinta meeshay ka duuban tahay waxayna ka baxday koofan ahaan marka ma dhihi kara cunta ila isdish cunugteedu waa la dilay ehelada marxuumada ayaan hor dhignay su'aal ahayd haddii ay jireen wax ka dhexeeyay iyo in kale kolay wixii lagu dilay anaga hadda waxaan ognaa ma aha gaba wiilka wiil oo xaafada wax ka degan oo imaanayay waaye guriga ma deganin laakiin guriga dad dilsinimo u soo galaayay gabadhana waa gabar yar oo guriga xataa markaas aysan waalidkeeda la joogtay ma ahana guriga muddo badan ay ku noolay ehelada gabadha la dilay iyo ninka la sheegay inuu dilay ayaa heshiiska gaaray dhacdadan Nabadoon Abdul Qadir Ibrahim oo adeer u ah gabadha ayaa warbaahinta u sheegay in dacdadan laga heshiiyay isla markaana wiilka dilka geystay ehelkiisa ay qirteen dilka gogolna lagu xalliyo wixii dhacay waxaan leenahay eheladii ay ka baxday marxuumada Ilaahay ha u naxariisto meel walba ay joogaan dadka Soomaaliyeed oo dhan oo tacsiyadeeda tan kale gabadhaas tacsiyadeeda dhibtaas oo ku dhacday si fool xun oo gabadha inta la dilay haddana la yiri maxay ahayd anagu maana aniga gabadha lama dilin iyada istishaa aad baan ugu xunnahay waa ka xunnahay waana fool xumo waa cambaarinna waxaas waxaan ogolnahay ma ogolaan doono maaha hase ahaatee wax walba muhiimadda markii laga raaco gabadha meydka ah waxaan saakay ku xabaalnay gurigeedii runta ahaa oo aan geynay waxaan u geynayna wixii maaratay ehelada ninka falka geystay eheladiis ayaa nala heshiisay oo nagula heshiisay gabadha inaan aasno
wixii dhibo meesha ka dhacay anaga geysanay gabadha anaga nolo duugaya waa dilnay wax saas ah maartay aan ku heshiinay waa ku wada hadalay hadda fadhi odiyeed hadda heshiis hadda labada beelood labada been oo waxa ninka wax dilay iyo gabadha dhimatay oo heladeedu anaga kolba hadda waan is aragno hadda waa is afgaran waxba isku afgaran inaan odayaal ay iska arkaan hadii wax la isla qaadan karaan waa la isla qaadan hadii la isla qaadan waa inuu waa meel dalka dowlad buu leeyahay oo sharci baa ka jira ehelada ninka dilay marxuumadda ayaa iyagu ka gaabsaday in ay la hadlaan warbaahinta ilaa haatan ma cadda sababta keentay in ninka xabadda uu ku dhufto marxuumad rumaan mana jirta ilaa haatan wax war ah oo ay soo saareen booliiska soomaaliya gaar ahaan laanta dembi baarista ee CID-da oo ku saabsan kiiskan zakariya axmed muuse tv shabelle muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier